بسم الله الرحمن الرحيم وفتحية عبسية خيري برواقع نيرتينيا ومرك لي شيكو وينقي كوبلاني إنا شيكوين كلا كلا قوين ودادة بريه يكو هشدي ورك إيه هايقا قوين مراقة إن ما أنت شاكادة نوحكو سابسانت هاي أهرمها قلبيغا matters of the heart من آدم كوسيدة وكلا دوين هين aan ay ku saabsan tahay dadka qaar ay sawir qalbiga ugu sitaan qof si gooniyo u dhaqdaa wax gooniyo maybi qabtaa haddu doono sidaa wuxuu bartay reer gooniyo ka dhashay I'm sure many of us waynu garanaynaa waynu fahmi karaynaa meeshaan ku socdo anyway gabadh baa jirtay markaa aad iyo aad diiday qofkaa qalbigeeda ku jira her soulmate qofkaa ay qalbiga kala ciyaarto ay kala sheekaysato ay kala faqdo mooyaane qof kale inay maaragtay waqti siiso asxaabteedii oo dhan baa wada guursatay reerkii ehelkeedii oo dhan reerkii dadkii oo dhan baa nafta u keenaynaa meesha ka dhaqaaqnaa waqtigii tegnaa iminka waxba kuguma hadhin cimri waad maraysaa gabdho badan way fahmayaan meeshaan u socdo aan ka hadlayo anyway gabadhii wadnaha la cadeeyey abadan iyadna way diiday waxay tidhi qofkaa aan sawirkaa aan haysto qof at least 180 kusoo dhow mooyaane aabbahay buu iga yahay nin kale aad bay wax baratay nolol yaroo qurux badan bay samaysatay her own happiness bay samaysatay farxad iyadu dee qofka bini aadamka isaga farxaddiisa isu haya qof kuuma haya farxadda adaa samaysan kara adaana dee iska muraar dilaac iska ahaan kara it's all up to you and anyway marka gabadhii waxay tidhi marba dee qof bay usoo yaro dhawaataa yaro barataa markaasa tiraada alleylhe kanaa usoo sansaaneeg markaasay haddana markay cabaar yara barato tiraada may isagii maaha waa mid iska soo dhigay anyway adigu muddo kadib farahayba ka qaadayba waxa dhacday markaa waxay tidhi dee waxaan dadka wax tari karana waan tarayaa an there's so many things farxad aan ku heli karo waxbay aadu akhridaa adduunka marba meel bay tagtaa nolol qurux badan bay iyadu samaysatay dadka wixii ay wax tari karayso si fiican bay ku tartaa an iyadoo iskaba samirtay oo iska quusatay oo project weyn ka shaqaynaysa ayuunbaa fursad waxa usoo baxday ay dalxiis meel ku tegi karto tuulo ah oo laakiin xeeb ku taallo meel very quiet ah waana intay u baahnayd oo aad bay projectka uga shaqaysay way ku daashay fursaddii bay qaadatay iyada qalbigeeda waxa ku jirtay sidii eat pray and sleep kind of thing baa madaxeeda ku jiray meel ay ku nastay doonaysay dabadeetana subax subxaa ka midaba istiri bal imiko nasatay aade bal iska soo yaro lugee rain coat-keedii yaraabay soo qaadatay yaroo dhexana baa jirtay banaankiibay eegtay roob baa da-ay cadceeddiiba halkaa kasoo muuqata reflection-keedii baa badda ku dhacay jeegaantii baa lugna kula banaanka ku taagan tahay lugna badda biyaha ku dhex jirtaa It's a beautiful morning, very, very quiet. Shimbra yariruun chuk chuk. Mooyaane wax sunquriya sanqara male meeshu waa iska cidla cidla. Way dhaqaaqdo baddi bay gashay kabaheedii bay markaa la baxday banaanka meeshii dushii sare kaga tagtay hoos bay u daadagtay niistii markay cabaar ku socotay waxay aragtay raad. Raadkii bay cagaheedii dur saartay waxay aragtay inay yihiin raad nin oo kale. way iska lugaysay cabaar markay iska sii socotay ayay waxay aragtay muuqaal soo muuqda marba qofkii markuu soo yaro dhawaaday sansaan nin buu la soo ekaaday inan buu noqday markaa markay aragtay uu soo dhawaaday way yaro naxday qofay taqaanuu la yaro ekaaday markaa naxdintii bay yaro bay tuntrootayoo suulkay ku dhufatay dhagax soo taagnaa dhiig baa kasoo booday ouch intay tiri bay isqabatay meeshiio dhulka yaro fadhiisto markiiba uu arkay uu kusoo cararay wuxuu ku yidhi okay ma tahay ma ku caawin karaayo dhakhtar baan ahay buu ku yidhi
first aid kit baan sitaa jeebka ugu jirtay. Soo badu tagayo kombadiisi biyuhu biyo kusoo qaaday oo kaga meydhayo suulkii buu qalajiyeyo wuxuu ugu xidhay bandage. Intii uu u dheeyey meesha labadoodaba way isdaawanayeen, because labadu waxay isku noqdeen laba qof oo isna garanaya laakiin haddana way ogyihiin inaanay weligood sarag. Labaduba midba midka kale sawirkiisa ama dee sansaankiisu qalbiga ku sitay, isna mid iyadoo kalaabuu ahaa oo sideeda raadinaya qofkaa specialka ah. Waxay noqotay sheekadii indhahayna xay aragtidaadii oo ildoogsaday eegmadaadii. maalintii laga bilaabo toban cishay dib usii joogeen resortkii yaraa may kala hadhin. halkaa kalgacal baa ka bilaabmay. dee in badan labaduba waay arag bay ahaayeen, way garteen inay labadii qof ee weligood israadinayay ay ahaayeen, diyaar bayna u ahaayeen. dee wax walba hadday relationship noqoto, dee guur weliba noqoto. maalintay sii kala tegayeen labadii ardood bay kala raaciyeen. dee informationkii bay isdhahdeen isweydaarsada. markay la soo baxeen midba midka kale unowd u dhiibo uu yidhi qorkaaga annakaygan qorayaa. markay isweydaarsadeen labadiiba shog bay noqdeen, waayo not only magaalo weyn bay ka wada yimaadeen, new york bay ka wada yimaadeen, taa way ogaayeen. waxaa cajiib ku noqotay inay isku magaalo degan yihiin keliya maaha, inay isku xaafad degan yihiin oo isku wado degan yihiin oo isku building daar degan yihiin oo ay laba abaarman oo exactly kala sarreeya ay degan yihiin. haddana ilaahay amarkii aanay weli wada iskaga soo horbixin oo elevators la soo raacin oo xataa taxi maaragtay bannaanka aanay marna kaga wada degin, laakiin ay thousands of miles socdeen, ilaahay socodsiiyey si ay isu soo helaan. halkaa waxaa kaaga muuqanaysaa marmarka qaarkood wax agtaada ah ayaanad weliga agtaada yaalla baanad arkayn, waayo ilaahay subxaana watacaala dee kuu talagelin inaad halkaa ka heshid. waa sidaynu nidhaahno qabriga uma socdo, qofkaa socdo kale, inkastoon ahayn in lagu metelo sheekadan oo kale. wax waliba ulajeeday leeyihiin. waxaa kaloo halkaa ka muuqata dee ilaahay subxaana watacaala qof walba qof buu sameeyey. inta aynu noolahay ee naftu inagu jirto, mar walba qofkii iyo wixii lagugu talagalay waad helaysaa. waxa uun loo baahan yahay inaad dee camalkeedii la timaadido, howlgalkeedii la timaadido, hiigeedii la timaadido, marna aanad gifab garayn. dadku markaad qof special la raadinaysid ama aanad dadka ku dhacdhaca ahayne qof walba iska raaca ee ka raadiya tolomakana, waxay kuu arkayaan qofkaasi uu qab weyn yahay bay koranaya. qabweynidu ma wado xumo, laakiin dee qof dad baa jira aan qab weyneyn oonay ka ahayn kibir, laakiin ay ka tahay dee qofkaygii ilaan helo amnaakana sara iskama raacayo ama isuma qaadayo qof aan ogahay inaanu qofkaygii ahayn, anoo isle qofkaagiibu noqon doonaa, uu isbedeli doonaa. halkaa waxaa ka dhacday inankii inantii, iyadna waxaa ku soo dhacday heestii ahayd haybo wambawan ku haybi isagana waxaa kusoo dhacay heestii ahayd nabadee waxaa qaba ninka adigoo nool nimco kula wadaagee nabceeye abaare dogii nugaaliyo naqajeceeliyaaye naruurooy hadka aku naste yaa nuurar cayn siduu nabar ku igu yahay. Whatever you do, don't you ever give up.
ilaa iyo sheekadeena dambana. Keep safe. Nabadeed.